الشيخ مدر او سغنا عيلكي هرغيسا مغالوينكا صوماليا عيلال بيها ينحلقاس هرغيسا عيل بيها برعو عيل بيها لاسعانا عيل بيها قرد عيل بيها قالكاية عيل بيها دادكو قيلي بيسكاها عيلكا هرغيسا بو الشيخ مدر داريقا دا قادريا دا حر راعسانا يدكو هستي يا الشيخ مدر سدح داد الشيخ با حجكا اللوقا دي وحالوقا يا الشيخ محمد بن إدريس بن عبد الرشيد الشيخ محمد بن إدريس أضاقا وحوا دريقة السالحية ده وفردية حرمك علماء ده إياقا وحي أشرحين لباتوين فربضان ودراويشتو أي أقاي ستي داتكي هدي ألا كوروين هاي قبائل كي صومالي ده أما قيل هلا قدعو أما هلا اللايو أما سيكالا هلا لدغمو adiga shido ay ku hayeen qabaailka Soomaalida bay u sharxeen Sheikh Maxamed Idris arintii moosan rumaysan ugu dambeyntii waxa yimid Haaji Abdulla Shixire oo isagu ahaa afhayeenkii daraawishta ninkii daraawishta ay u dirsan jiday xiriirada dibadda gaar ahaan Cadan iyo dowladaha Khaliijka waa ninkii heshiiskii la gaari jiray ninkii soo unkay oo isaga iyo talyaaniga wada hadalsiinayay daraawishta heshiiskaas isaga Shixire wax yar baan dib ugu noqonayaa heshiiskaas waxa ku jiray daraawishta 10 sano nabada waxa kale ku jiray heshiiska in daraawishta ay codsatay talyaanigu inuu Kennedy soo celiyo waayo Kennedy maxbuus ahaan bay u qaateen baanu niri waana ay aqbaleen wayna soo celiyeen markay dambe oo la soo celinayay oo ay la kulmeen sayidka suugaan uu tiriyay baajiday oo u dhahayay Talian Coffee weynow dabadeed aad kalaantay kidibkiinni aad sheegtay Kennedy ma wada macnaha isagii Kennedy heshiis ma ahayn laakiin Soomaalida hadda nool waxa ka luntay waxyaabaha la isku khilaafsan yahayna waa arin waxyaabaha heshiiska lagu yahayna waa arin waxyaabaha heshiiska lagu yahay markay ka weyn yihiin khilaafka dadku waa inuu wada socdo weey waayo waxa heshiiska lagu yahay baa waxay ka muhiimsan yihiin oo ka qiimo badan yihiin wax yar oo la isku khilaafsan yahay intaasay fahmayeen anagu aanu fahmi la'nahay Shixire wuxuu ahaa afhayeenkii daraawishta si kastaba talaha ka noqoto ama sabab kastaba ku timaade Shixire wuxuu markhaati furay saddexdii sheekh Sheikh Cali Nairobi Sheikh Ismaaciil Sheikh Saago Berbere ka yimid Sheikh Cali Nairobi Ismaaciil ka yimid iyo Sheikh Madar oo Hargeysa ka yimid hadalkii ay u sheegeen Sheikh Maxamed bin Idris buu u markhaati furay yiri waxa ay sheegayaan run way Sheikh Maxamed Idris markaasuu rumaystay in daraawishtu ay khalad weyn ka gashay bulshada sidaa darteed waraaq buu soo qoray waraaqda uu qoray waxay u badneyd baa la yiraahdaa waano iyo caqli celin laakiin waraaqdii iyada ahayd waa la bedelay ninkii timbaraha u hayay kaatunkiisu wuxuu ku dhigi jiray uu isticmaali jiray timbar ahaan kaatunkiisi wuxuu kaatunka tawxiid baa ku qoraa wuxuu siibi jiray markuu musqusha galay kaliya ninkii khaadimka uu ahaa baa lala heshiiyey sida uu dhigayo oo Jaamac Umar Ciise kaatunkii buu soo xaday timbar uu saaray waraaq aanan ahayn waraaqdii waraaq cad bay ahayd timbarihii sheekhana saaran yahay waxay noqotay markaa wixii la rabay in lagu qorto waraaq ka duwan waraaqdii hore baa la soo qoray waraaqda iyada buugga uu Jaamac bay ku taalaa uu bari isaga yeelayo Sheikh Maxamed Idris daraawishta iyo waxay wado waxaa ka mid ah hadalladii uu halka ku soo qoray 1909-kii ayay doontii waraaqda wade ka soo baxday magaalada Cadan isla bisha dabayaaqadeedii waxay soo gaadhay bishii Maarso waxay soo gaadhay Eyl iyadoo culimadu ay la socdaan nin baa halkaa ka soo degay doon yar oo saxiimada la saaray suu u gaarsiiyo waraaqdii ii sheeg xaruntii daraawishta ninkii saxiimadiisii buu ku soo noqday
waraaqahaasoo kale marka waxaa lagu akhriyi jiray madal laysugu yimid, macnaha si gaar ah looma akhriyi jirin. Waraaqdii waxaa ka mid ahaa wixii ku qoraa, hadda kadib ma doonayo inaan lug kugu yeesho adiga iyo waxaad leedahayba. Macnaha halgankan aada waddo wax luga ku yeelan maayo. Dadka maxamediyada ah, dadka maxamediyada aaminsan maahan kuwo dhiigga dariskooda gacanta gashada. waxaan kugu waaninayaa inaad ka tagtid hawsha aad ku jidhid oo aad ka dhowrsatid maalinta qiyaamo lays xisaabinayo, maalinta caruurtu ay ka cararayaan hooyooyinkood. waraaq aada u dheer weeye, mase wada guurin. nuxurku wuxuu ahaa shiikhii inuu ka bari noqdo waxa daraawiishta ay ka waddo Soomaaliya. waraaqda iyada ah waxay ku faaftay ciidankii oo dhan. waxaa bilaabmay marka guux iyo tuhun. intaa waxaa dheer, culimmadii markabka saaraa si u dhammaayeen xamar bay tageen. Sheikh Cali Nairobi iyo Sheikh Ismaaciil iyo Sheikh Madar waxay la shireen culimmadii saalixiyada ee xamar joogay. culimmada iyaga waxaa ka mid ahaa Sheikh Maxamed Guuleed, Sheikh Daa'uud Cali Culusow, Sheikh Mursal Muxamed, Sheikh Cali Abow Shiikhay, Sheikh Cali Maye Durqube, culimmadaasoo xilliga iyada ah culimmada qaadiriyada iyo saalixiyada ee banaadir ahaa. culimmadii bay la shireen, waxay gaarsiiyeen dhambaalkii ay wadeen. magaalada la yir daraawiishta xeryaheedii guux baa marka ka dhex bilowday xoog badan ka soo horjeeda daraawiishta dhaqdhaqaaqii iyo sayidkii. geed 2 kilomitir u jiray markaa xaruntii la fadhiyey ayaa lagu shiray goor habeen ah. geedkaas geed canjeela oo gobolka bari ka baxa aada ugu badan weeye, geed aada u harweyn oo caleemo badan. waxaa laysla soo qaaday maadaama waddadii lagu socday iyo manhajkii la khilaafay aynu ka guurro xeryaha daraawishta isaga tagno, ama aynu dillo sayidka oo aanu bedello hoggaanka daraawishta si markaas manhajkii dhabta ahaa loogu socdo. arrinta iyada ah tii dambe baa lagu heshiiyey oo ah in sayidka la dilo ee hoggaanka daraawishtana wax laga bedelo. sidaasuu heshiiskii ku dhammaaday. nin la yidhaahdo Shire Cumbaal ayaa kashifay heshiiskii. ninkaa isaga wuxuu u tegay Cabdulle Xasan oo sayidka aabbihiisa, wuxuu u sheegay arrintii lagu heshiiyey. maadaama sayidka uusan isagu toos ugu tegi karin oo nin mas-uulo wardiyo badan leh uu ahaa, sayidka aabbihiis buu u tegay, sheekadii buu u sheegay. sheekada markii sayidka la gaarsiiyey, isla habeenkiiba ciidan baa la abaabulay. dadkii geedka hoos fadhiyey iyo geedkii laga yimid, laakiin meeshii ay deganaayeen, dadku qabiil qabiil buu u deganaa, laakiin qabiilka aan maanta aaminsannaho kale maahayn. maanta qabiilka iyagu cudur kansara weeyo, reerkii meel deganba reerka kale colaad waxay u qabaan, aan la arag oo la maqal, iyagoo wax loo dhimay ayan jirin. kuwaanna sidoo kalenta wax dhexyaalna ma jiraan. maslaxaddii midda ahayd ay wada ilaashan lahaayeen waxay ku bedeleen inaan wax isu imaan karo iyo wax isku maslaxada jira. dadka dad dhaqan le bay ahaayeen, xadaarad ka duwan xadaaraddeennay lahaayeen. waxaa yaab leh in caqligeenna maanta aan ku miisaano caqligii waagaa jiray. caqliga waagaa jiray wuu ka duwanaa totali caqliga maanta jira. ninka waagaa jiray markaanu fiirinayno waxaanu arkaynaa war waa reer Hebel, oo reer Hebelna meeye ma jirin waxaas. sax reer Hebel wuu ahaa, laakiin reer Hebel wuxuu ahaa qadiyad, wuxuu ahaa Soomaalinimo, wuxuu ahaa Islaamnimo, wuxuu ahaa mabaadi iyo dhaqan xalaala ay Soomaalidii xilligaa jidhay oo dhan ay lahayd buu reer Hebel u ahaa. afgembigan marka reerka u badnaa oo ay kasoo fushay reer Khalaf weeye, waa reer Cumar Xamuudka ka mid a majarteena reer Khalaf la yidhaahdo. degaankoodii baa isla markiiba la hareereeyey oo ciidamo xoog leh oo daraawiisha loo diray. waa xujoobeen baa la yidhi. waa xujoobeenna waxa weeye shareecaddii
dibadday ka taagan yihiin. Taa iyada ah waxay gayaysiinaysaa gabar inaydan ka badbaadin, cunug yar inuusan ka badbaadin. Waa ay shireen iyagana markay arkeen in ay hareeraysan yihiin, shirka ay isugu yimaadeen, waa tashadeen. ninka taladiisa ay qaateen waxaa la yidhaahdaa geella guure. geella guure wuxuu yidhi, haddii aniga caawa tale la weydiinayo, waxaan dhihi lahaa wax aan heli karana aynu ka tagno, wax aynaan heli karinna aynu la tagno. waa maxay baa la yidhi, noo fasir. wuxuu yidhi, naf ma heli karo aynu la tagno, xaas iyo caruur waanu heli karnaa aynu ka tagno. waayo xaaska iyo caruurtii adigaba waa iskor saarantii. mar kasta waxaa imaanaysa xasuuq. marka nin walbow naftiisa ha la baxsado. sidii baa lagu heshiiyey, waxaa la yidhi nin walba faraskiisa intuu fuulo hortiisa u carar, intii naga baxsata aan aragno. adigu sidiiba wixii ka badbaaday ilaahay ka badbaadiyey, waa badbaadeen. wixii ilaahay u qadaray inay halkaa ku ga-aan oo ku geen. arrinta iyada gabay dheer buu sayidka ka tiriyey, oo saka lagu rid reer samatar khalaf seega taladii, waa seediyaalkay raggeer saatan ii galay, sanqadhaan ka didaya sidii sagal ugaadhii soomaaliyo idil way wada suniya. gabay qurux badan buu lahaa oo taariikhda ku saabsan. dabadeed sida caadada u ahayd, daraawiishtu markuu action dhacaba gudahooda ah, waa tallaabo ciidamadu ay sameeyaan. ciidanku hadduu meel iska fadhiyo waa mooryaanoobaya. waa uraray ciidankii, waxay u guureen meel la dhaho dooxada cabda dheere, 40 kilomitir bay garowe u jidhaa. halkaasna 2 sano ay ku nagaadeen. dabadeed waxay u guureen meel la dhaho dameer, halkaasoo ay ka dhisteen qalcad. qalcaddaasoo loo yidhaahdo daarcad. waxaa kaloo ay dhiseen buraan meesha la dhahay, iyagana 90 kilomitir taleex ujidha qalcad kale ka dhiseen. halkaasay ku sikadeen marka degaankii labada qabiil ee warsangeliga iyo majeerteenka, gaar ahaan ee boqortooyadii bari ka dhisnay. arrintii iyada ahayd waa ay dhibsadeen. horta taa waxaa ka horreysay oo muddadii nabadda lagu jiray ahaa, gabayo suugaan ah oo laysu tirtiriyaa jiray, geel fara badan oo nugaal ka guuray, dhankaa bari u guuray baa jiray, oo daraawiishtu lahayd. geelaas miinallaa la dhihi jiray, 2000 oo halaad buu ahaa. gabay sayidka ama xeradii daraawiishta aan laga tirin, laakiin la yidhi wuu tiriyey bay tiriyeen. gabaygaa isagaa hobyaa laga soo tiriyey. waxaa laga dhigay in daraawiish ay tiriyeen, oo nimankaas boqor cismaan uu u taliyo baa lagu gujinayay. gabayga waxaa ku jidhay deyr geelaa la ammaanaya. deyr iyo diraac buu dhaloo daadshay, ubadkii iyo dekanooyin badan buu qabo, haatan soo degaya balcar daar. kalluun lama dabtee waa la diriraay. balcar daar waa faan iyo goodi. kalluun lama dabtee, reer barigaa kalluun dabta. balcar daar kalluun lama dabtee waa la diriraay. hadalkii baa dhibay, ciidan bay ku soo kiciyeen. 2000 oo halaad waa ay dhaceen. geelaas miin allaa la dhihi jiray. gabay bay marka ku soo jawaabeen, iyagana leeyihiin deyr iyo diraac buu dhalow daadshay, ubadkii iyo dekanooyin badan buu qabo, haatan soo degaye. geel miin allaad ugu jecleed guuyadoo idila gacal koriyihii buu ahaa, galax qaboobihii gacmaa lagugu dhaafshaye, ma waad gacala noo siisay? macnaha gacmaan kaaga qaadanaya, maadaa gacalo iyo walaaltinimo asxaan noo siiya? waa hawlaha suugaanta iyo dhaqanka ah. xilligaasay dhacday taariikhdaas. gabaygiisii dherarka badnaa ee quruxda badnaa buu sayidku markaa tiriyey, oo uu geelaas la dhacay kaga calaacalayay. geel miin allaa nagu jecla maya, wuxuu yidhi geelii carada buuxshay oo cala gusaanyooday, caqli nimaan lahayn bay la tahay, waad cantoobsa.
ciilo ba ay talo xumaan cudurka weyneyna circirraha nugaaleedii iyo markay calay ka foofaysay goortay cirku curanayay colo hayaansheene adiga fardaha uu ku duulayo oo uu ku soo qaadi doono buu gabayga uu kaga sheekaynayo wey kun caynaba kun cawfaar bulala'a kuman camaajiira kuman calasa kuman bood carfila kuman cilaanmiida kuman xamar casa coolaha wada cawiifooda kuman cirbiida ashkiroo kumayaal casaawiira kuman cidida laabta oo haada la ciyaara kuman wixii carar yiraa lagu cashiimeeyo kuman kumankaabuu daldalayaa gabaygaasna waa gabay caano waad aragteen ceeryaamo anigoo sito ciiro iyo qiiq leh cargaagtinka iga soo baxa hayay cidi u joogteene casiisow ilaahu balmaan cagadi taagnaado gabayga gabayo badan geela gabayo badan oo labada dhinac isu tirtiriyeen buu leeyahay. waxaa kaloo dhacay xilligaas daraawiishtii markay guudhay oo ay ku soo sikatay degaankii warsangeliga iyo majarteenka waa ay dhibsadeen boqor cismaan iyo suldaan maxamed shire labaduba daraawiishtaas soo sikatay eedna waa la kala galay. sidaa darteed baa waxaa dhacday waxay ku heshiiyeen inay daraawiish la dagaalamaan ilaa xuduudahoodii baa la yimid. marka daraawiish boqor cismaanna wuxuu ururiyey ciidan gaaraya 6,606 sida uu jaamac cumar ciise uu sheegayo waxaa lagu jaangooyey aayadaha qur-aanka buu yiri 6,606 waxaa hogaaminayay 3 wiil oo ilmo boqor ahaa. suldaan maxamed cali shire isaguna wuxuu diyaariyey ciidan gaaraya 3,500 oo nin. labadaas ciidan midna wuxuu ka soo baxay gobolka bari midna gobolka sanaag waxay soo aadeen dhankii daraawiishta ay deganayd. daraawiishta marka maanta waxaa la dirirayaa waa dad soomaaliya, soomaaliduna waa isdagaal taqaan. sidaa darteed waa ay fariisteen, way arkeen xooggan ku soo socda xoog sahlan inuusan ahayn. maxay marka sameeyeen? si maaragtay ay u dhaawacaan waa ay bedeleen waa taktikadii. waxay yidhaahdeen ciidankan farahanka qaadaynaa, meesha aan degannahana waanu ka guuraynaa, aanu u banaynaynaa, sow magaalooyinkoodii kama ayan soo bixin, ciidan xooglaan dumaynaa, magaalooyinkoodii baan u dabamaraynaa, huf iyo halaan jirin baan ka dhigaynaa. sidii baana dhacday. weerarkaas daraawiishtu qaaday habar humbaalle baa loo bixiyey. adigu dhul badan buu ciidankaas daraawiishta cagta mariyey, waxay cagta mariyeenna waxba naf ugama ayan iman. xaqiiqdii dhul badan buu cagta mariyeen. maxamed boqor oo ina boqor cismaan ahaa baa 400 oo geela lagu daray si ciidankii sahay uu ugu keeno. sahaydii baa yaraatay maadaama ay fogaadeen daraawiishtiina meeshii ayn joogin. maxamed boqor baa dib loo soo diray nin ina maxamed cali shire ana ina maxamed shire ana isagana geel baa lagu daray 200 si ay sahay ugu keenaan ciidankii. 9,000 oo nin yaa quudin kara, waa wax sahlan maaha. taqriiban 10,000 wey iyo ziyaado. nimankii iyaga ahaa markay degaamadii tageen waxay u tageen degaamo belelaya, wax nool ayan jirin. maxamed boqor markuu soo laabto ciidankii u yimid hadalkuu yiri wax iga horreeyey oo idin soo gaaray ma aragteen, mayay dhaheen, wax iga dambeeyana arki maysaan buu yiri. wax iga dambeeyana arki maysaan. taasi waxay ahayd jug weyn oo kala gaadhay boqor cismaan iyo maxamed cali shire oo dhinaca, suldaan maxamed cali shire iyo daraawiishti oo dhinaca. dabadeed daraawiishti waxaa u sahlanaatay inay ku sikadaan dhulkii baadiyaha ahaa. waa fariisteen. ingiriiskii marka wuxuu arkay daraawiish oo soo sikanaysa, ilaan awal heshiisku wuxuu ahaa in baadiyihii looga guuro oo dhulka xeebaha ah maamulka ingiriiska uu ku ekaado. daraawiishtana markaa nugaal iyo inta ka hooseysay joogtay, waa soo sikatay. sidaa darteed ingiriiskii wuxuu isna go-aan ku gaaray inuu baadiyihii ku soo sikado. waxyaabaha khasbaya waxaa ka mid ahaa talyaanigii oo qudhiisii koonfur bilaabay inuu soo sikado.
kun iyo sagaal boqol iyo kow iyo tobankii iyo kun iyo sagaal boqol iyo laba iyo tobankii daraawiish si fiican bay u fooftay. Xarunta Taleex markaasaa la dhisay. Xarunta iyada waa daarta ilaa hadda taagan oo badanaa sawirada laga arko. Marka daraawiishta laga sheekeynayo, sawirka wuxuu iska noqday sawir simboliga ramzi ah. Daarta iyada laba kun oo nin bay qaadaa, waxay kaloo qaadaa shan kun oo neef. Waxaa hareeraheeda ka dhisan toddoba dhismo oo u jira toban ilaa afartan mayl. Jahooyinka ka fogfog toddoba dhismo baa ka dhisan. Qalcado badan bay sanadahaas daraawiishtu dhisteen. Waxaa ka mid a qalcadda Buraan, qalcadda Qardho, qalcadda Kelya Xereed, Eyl, Gabac, Baran, Jiidali, Cirshiid, Surad, Orgiya, qalcadda Laascaano, Sooldaryale, Dabdheer, Shimbiris. Waxay kaloo dhiseen qalcadaha galbeedka Soomaaliya Qorraxay, Wardheer iyo Gallaadi. Koonfur waxay ka dhiseen Docmo, Jiriiban, Cababaar iyo Beledweyne. Qalcadahaas daraawiishtu waxay u dhisanaysay dhufaysyo aan laga saari karin, bakhaaro iyo saad adagna waa dhigtaan, ciidamo iyo hubna waa gashtaan. Waagaa qorig xabad kelyaalaa lagu diriri jiray, hadda qorigu derbigaas ma kari jirin. Kun iyo sagaal boqol iyo laba iyo tobankii ilaa shan iyo tobankii waxaa jiray ciidan la dhaho dooxato, afar boqol oo nin ka kooban, sida uu Jaamac Cumar Ciise buuggiisa uu ku dhigayo. Ciidankaas waa meereysan jireen, dhac badan iyo dil badan iyo dhib badan bay geysteen. Waxaa jiray iyagana ciidan saddex ah oo la dhaho Layr iyo May. Muddada iyada waxaa kaloo dhacay kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo tobankii waxaa dhintay boqorkii Minilik, boqorkii Itoobiya. Minilik markuu dhintay waxaa carshigiisii dhaxlay laba gabdhood keliyuu ka tegay. Labada gabdhood waxaa la yidhaahdaa mid doqon bay ahayd, midna waa caqli badnayd. Middii roonayd, caqliga roonayd, wiilu isagu soo korsaday buu u guuriyey. Tii doqonta ahaydna in adeerkiis waxaa guursaday ninkii sarkaalka ahaayo aan ka sheekeyn jiray, Ras McConnen Xayli Salaase aabihiis buu ahaa, islaantaasaa dhashay. Middii Zawdita la dhihi jiray, tan caqliga roon, wiilkeedii baa wuxuu noqday ka noqday dhaxalkii awowihiis. Gabadhii baa la doortay, gabadhiina wiilkeedii bay uga tanaasushay, oo nin dhalinyar ahaa markaas. Ilgiyaasu bay dhahaan Itoobiyaanku, laakiin Ilyaas baa la yidhaahdaa. Wiilkaasi asalkiisii Oromo ahaa. Markuu xukunkii qabtay, booqashadii u horreysay uu harar ku yimid, buu wuxuu la yaabay magaalada dhismaheeda, quruxdeeda, dadka degan, lebiskooda. Sheekooyin kala duwan baa la sheegaa, laakiin waxa uu ku dambeeyey inuu diinta Islaamka qaato, waa uu muslimay. Wiilkii isaga ahaa wuxuu isku dayay inuu caasimada Itoobiya usoo raro Harar. Wuxuu dhambaalo usoo diray Sayid Maxamed, dhambaalo isdhaafsadeen. Arrinta iyada markay dhacday, Soomaali badan ba dadkii miyigaas deganaa aada bay usoo dhaweeyeen arrintaas, magaaladiina aada baa loo tego loo buuxiyey. Waa markay dhaantada ku tumanayaan Soomaalida galbeedka dega, Ilyaas Himiyo abeed majidhe amxaarka uraaya ableyda gashay. Ilyaas Himiyo abeed majidhe, abeed waa yeeseer, waa macnaha waa kalimad daaca ah. Abeed ma jidho macnaha nin wanaagsan ba beladii tagtay. Adigu waxaa dhacday xiriirkaas isagaa markuu samaysmay, marbaa jidhay delegation daraawiish ka tagtay oo Ilyaas xaggiisa tagtay. Delegationkaas daraawiishtii waxay hadiyad ahaan usii dhiibeen saddex faras oo fardihii ugu tayada fiicnaa fardahii haysteen ka mid ahaa.
faras waxaa la dhihi jiray toox yar, midna waxaa la dhihi jiray layr, midna waxaa la dhihi jiray dab la tuuray. Saddexdaa faras baa hadiyad ahaan loogu geeyey. Isagana wuxuu soo qaaday hadiyad aad u culus buu usoo dhiibay, nin qunsul ahaan u fadhiyo isaga matalana xaruntii waa usoo raaciyey. ninkaasi magaciisa buugga jaamac cumar ciise ku qoran yahay. Hadiyaddii oo soo socota baa degaanka Hawd, gaar ahaan dhinaca Naascaano ku aadan, dhexda loo fariistay. waxaa dhacay nin madhibaan ah oo magaciisa la yidhaahdo ninkaasi isaga magaciisa wuxuu ahaa elbuu ku qoraa Axmed Ilkacase baa la yidhaahdaa, Axmed Ilkacase. Raggii la socdayna waa laayay, ciidan buu watay qudhiisa, raggii la socdayna waa laayay, hantidii oo dhanna waa u dhacay. Sayidka fariinta markay soo gaadhay wuxuu yidhi, fardahana maanta lama kala xigo, rasaasna yaan la tashiilan. Macnaha hal la yaaco wey, waa la yaacay. Dhib badan baa dadkii degaankaas loo geystay markaa iyadaana. Adigu dagaalkii marka wuxuu noqday dagaal sanooyinkii hore dagaalkii socday mid ka duwan, oo Soomaalida dhexdeedii aad ay isu dhaawacaan. Dabadeed waxaa dhacday soofoofkii dagaalka, isaga xoolihii badnaa ay daraawiishta dhaceen iyo dhaawicii badnaa ay geysteen. Ingiriiskiina xeebihii buu ka soo guuray, wuxuu soo gaaray Burco. Burco markaas waxaa fadhiyey ciidan oo nin jeneraala madaxu yahay, Richard Coffield ninkaa la dhaho. Waxaa kaloo isaguna magaalada markaas yimid oo booqasho ku joogay taliye ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka gobollada waqooyi ee markaas maxamiyadda Ingiriiska u ahaa, Sir G F Archer baa lihi jiray. Ciidamada daraawiishta actionka qaadayey, Archer fasixii baa ka dhammaaday sida buugga ku qoran, waa uu laabtay, shiikh buu aaday. Laakiin daraawiishtu waxay ku sheekeeyeen foofka daraawiishta iyo duulaamadaas ka dhacay baadiyaha darteed buu la baqay oo waa uu cararay. Richard Coffield wuxuu goostay isagu in isagoo niyadda u dhisaaya beelaha Soomaaliyeed ee la dhacay, oo weliba iyaga maxamiyadda u ahaaye ay dulmaamulku ku hayeen, in uu dagaal ku soo qaado ciidankii daraawishta. Laakiin dagaalkaas isaga go-aankiisa lahaa, maahayn mid laga lahaa xaggii xarunta. intuusan soo bixin waraaq buu u diray, wuxuu yidhi arrinta gunta ah ee qosolka lehi waxay tahay, inkasta oo wadaadku uu safmar u soo weeraraya qabaa'ilka lagu sheego inaannu ilaalinno, ayaa haddana ciidamadayadii ay iska hagooganayaan. macnaha arrintaasaa dhibtay in ciidanku iska hagoogto, iyadoo daraawiishtii ay halkaas maaragtay waxay doonaan samaynayaan. sidaa darteed buu Coffield ciidankiisu ku soo dhaqaajiyey. ciidankaasi iyaga ah waxay soo gaareen meesha la yiraahdo ay isku heleen ciidankii daraawiishta. beer iyo dul madoobe meel u dhexaysa, halkaasi waxaa yilay wixii xoolo ay daraawiishtu xilligaas saf markay ku socdeen ay dhaceen. markay maqleen ciidankii uu soo socda, meeshii waa ay ka baxeen, waxay u galeen meel ka horeysa oo ay soo mari lahaayeen ciidankii Coffield. dagaalka isagaa waxaa la yidhaahdaa dagaalkii Ruuga. daraawiish iyo Ingiriiskii dagaal adag baa halkaa ku dhex maray. maalin bay laba gelin dagaalamayeen, natiijadiina waxay noqotay in ciidankii Ingiriiska la jabsho. dagaalka isaga waxaa lagu dilay General Richard Coffield, oo ka mid ahaa saraakiishii Ingiriiska loogu jacaylka badnaa. wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey South Africa iyo India,
waxaa nin ilaa hadda laga jecel yahay magaaladii uu ku dhashay. dhaawacaas xooggale u yimid horta Kofil waxaa dilay baa la yidhaahdaa Ismaaciil Mire ee gabaygii quruxda badnaa oo sayidka uu ka tiriyeyna gabay hana qaad uu noqday oo bulshada Soomaalida si caana ugu dhex faafay xataa dibadda Soomaaliya dibaddeeda ayuu gaaray. daraawiish jakaar nagamada intan iyo jeerkii dheh macnaha aakhiro markaa tagtid waad la kulmaysaa askartaadii iyo dadkii aanu horay u laynay waa ku wareysanayaan, waxay kaa wareysanayaan adduunkii. marka u sheeg buu leeyahay Ingiriis jabiyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud leh, anigana jigray iga helan shalay jihaadkii dheh, jeeniga korkiisay rasaas igaga joojeen dheh, naf jeclaysi baan waxaan ku irijaalow iga daadheh, taladu jinnigu ii horkacay jaasadeed helay dheh. gabay qurux badan oo iyadana aada ka helaysaa internetyada iyo bugaagta taariikhda buu leeyahay. waxaa iyana jira gabayga isaga ah in baarlamaanka Ingiriiska laga akhriyey inta la turjumay. markaasaa nin abwaan oo Ingiriis ah oo gabayga ka soo jawaabay ayaa jira. gabayga isaga jawaabtaana buugga taariikhda daraawiishta aada ka helaysaan oo Jaamac Cumar Ciise qoray. arrintaasi markay dhacday kun iyo sagaal boqol iyo sideed iyo tobankii daraawiishtu waxay samaysay barnaamij beera ah. runtii beera fara badan bay gobolka Nugaal ka faleen. waxaa kaloo jiray afgembi kale oo sayidka lala beeganayay. afgembigaasna waxaa waday Cumar Sheekh Xasan oo Caamir Sheekh Xasan oo sayidka adeerkiisa ahaa. afgembigaasna sidii kuwa hore u fashilmeen buu u fashilmay, Caamirna waa la xujeeyey oo waa la dilay. daraawiish waxay soo degtay meesha la yiraahdo Miraash oo meel ah ciidankoodii oo dhan halkaasay keeneen. waa meel qarar dhexdeeda biyana leh. waa 1818-kii aakhirkeedii, xilliga iyada Ingiriisku wuxuu diyaarinayay dagaal rogaal celis ah oo daraawiish lagu jabiyo lagu soo afjaro dhaqdhaqaaqeeda. laakiin hawshaas oo dhan sir bay ahayd. arrinta uu ku guuleystay waxay ahayd sirriyadii hawshan uu ku diyaariyey. waxaa kaloo iyadana dagaalkaas uu u qoondeeyey inay dayuuradaha dagaalka ay ka soo qayb galaan. wuu ogaa in daraawiish ay soo degtay Miraash ceel afween meel u dhoweeye oo xooggeedii halkaa isugu keentay inay isbahaysay ilaa beled weyn ee qalcado ka dhisatay. xataa Talyaanigii oo gudaha u socday banaadir intuu ka durkay buulo berdi degay. magaalooyinkan hadda magacyadooda aan sheegayo magaalooyin maahin xilliga. buulo berdu markaa degay, waxaa dhacday Talyaanigii daraawiishti si buulo berdi ay uga eriyaan Talyaaniga. saddex nin oo daraawiisha oo israacay oo buulo berdi ugu tegay Talyaanigii oo qoryahoodii dhiibay oo iska dhigay daraawiish soo fakatay baa jidhay. nimankii wuu soo dhoweeyey, nimanka operation bay wateen, waa la soo dhoweeyey. xero yaroo meesha ay ka dhisteen bay dejiyeen. adigu sheekadoodii waxay ku dambaysay ninkii madaxda ahaana inay dilaan, hubkiina ka dhacaan kana soo baxsadaan. Talyaaniga markuu dhaawaca ku dhacay dib buu u gurtay. deegaankaas marka wuxuu ahaa deegaan u dhexeeya xuduud daraawiish iyo Talyaani. laakiin daraawiishtan beledweyne qalcadda ka dhisatay dushooda waxaa fadhiyay olol diinle oo daraawiishta ay col ahaayeenna feerfeer buu fadhiyey. ciidamo Kennedy leeyahayna waxay fadhiyeen wardheer ceelbuur ceelbuur. mar waxaa jiray 1915-kii laba ciidan, ciidan olol diinle iyo ciidan Kennedy leeyahay, ay damceen inay beledweyne daraawiishta kala wareegaan. laakiin waa suurageli weyday. adigu dagaalkaas qorshaha sirta ee Ingiriiska uu bilaabay 18-kii aakhirkeedii, 19-kii oo dhan buu qorshahaasi socday, waana uu ku guuleystay. dayuuradihii waa yimaadeen, ciidamadii xoogga lahaa ee kala weerari lahaa waa yimaadeen. waxaa kaloo yimid hub waaweyn oo qalcadaha jebiya. 1900 iyo
أفر يطوانكي تدوي يطوانكي بشي نوفمبر ويرر كالعا الشمبرس قلعة الشمبرس أو برعميلو دوهيد أيا وحي وحا دقال لغو قادي إنجليز كي مركو جبين وايماشي بو عدم وحو كاكيني وحوينو وحيابها وكو قرحينا يو قدار رادا عمدلاوشتا يدستين وكو قولي استمركا taasi waxay tahay jawaabadii ugu horeysay oo ahaa qalcadaha daraawishu sameysteen qaabkii uu burburin lahaa adigu waxa dhacday 1920kii bilowgeedii ayaa dagaalkii weynaa bilowday dagaalka isaga waxa qaaday koow dayurado dayuradihii Soomaalidu marka dayurado ma yeyn qoon wax dushooda biibaba lama aqoon waxay ahayd markii ugu horeysay oo dayurado dagaal dayuradeed uu ka dhaco qaarada Afrika qaybteeda saxaraha ka hooseeya qaybta saxaraha dhulka Carabtu degto dagaalkii koowaad baa lagu weerartamay dayurado laakiin Afrikada under Sahara markii uu horeysay oo dayurado lagu weerarayay taariikhdaasna Soomaali waa leh koow waxa dhacday ciidan saddexana dhulku ka soo waday saddex madax madaxa koowaad wuxuu ka soo baxay dhuur cilaan meesha laho wuxuu soo maray ciil afween milaash ciidanka degan buu ku wajahnaa ciidanna waxay ka soo baxeen burco caynabay soo mareen nugaal talex bay soo abaareen ciidanna badday ku yimaadeen waxay ka soo degeen laasqoray baran bay ku wajahnaayeen meelahaas iyaga lagu wajahan yahay marka hore dayuradaha lagu weeraray haddii dayurada bambooyin sita markii ebir looga dhigay iyaga iyo xoolahoodii ciidankii dhulka waxa u sahlanaatay inay qalcadihii galaan dhibaatada iyada waxay kala furfurtay ishaysashadii markaasuu sayidkii iyo koox yaro uu wato waxay u carareen dhankaas iyo koonfurta Ethiopia gaar ahaan Sidamo dhulka ay degaan nimankaas ah carushada fariin buu u dirsaday waa ku magangeliyeynaynaa bay dhahan suldaankoodii baa yiri soo dhowow sidii uu halkaa ku tegay walaalkii sayidka walaalkiis khaliif sheekh xasan oo markaas oday ka ahaa beledweyne buu fariin u diray wuxuu yiri noo imow wixii hanti aada soo qaadan kadhidna soo qaado kana imow meesha ilaan lagu kala tegiya sidii buu isna yeelay imey bay isaga ku kulmeen halkaasay kasii tageen oo suldaankii carushada u tageen gabay qurux badan oo ka tiriyey buu wuxuu leeyahay anigoo waxaan doonayaba darajada ay haysta iyo duni wixii nagaga lumay dararkii ceel dheera dab wax guba dayuurada wixii mala dul gowrirshay dumbuq subaca degelkan ka kacay dahab wixii yiilay dakhal jabay wixii daar burburay ama bakhaar duugmay didibtii banaanayd wixii dad iyo maal jiifay diriciyo waxay shiikh dileen ama duq waayeela loo durdura wixii deebla geel nalaga sii daayay dullihii shareeraa wixii daalna caga gooyay dirowgii qabsaday reerkayaga dan la-aan waxay nagu faleen darab najaaseedka adi gabaygaas buu tirinayaa oo tilmaamaya dhibkii dhacay markay intaa dhacday sayidkii fariin baa loo diray labo waraaqo isdhaafsadeen isagii ingiriiska oo sidoodii uu jaamac u soo turjumay baa buugga ku yaal ingiriiskuna wuxuu leeyahay waa aad jabtay dadkaagii wixii haray waan badbaadiyey nabad baan doonayaa ilaa qaado nabadda isagana waa u diidaya dabadeed waxaa dhacday dadkii oo dhan baa la culoobay ilaan dhibaatooyinkii ay daraawishtu geysanayeen intii halganku ay ku jireen baa waxay keentay raddi ficli in deegaankii uu sii marayo dhan daraawishtu ay sii marayeen colaad loo muujiyo taasi marka waxay markii ay tageen Sidamo waxay dhaantada ku tuman jireen wixii san yaraa subac noqoyay san weynta allow siyaaday san weynta carushada ka wada wixii san yaraana waa Soomaalida wixii san yara subac noqoyay san weynta allow siyaaday sayidku adigu
wuxuu dhintay bishii sanadkii 1921. duugtiisii dad yar baa og meesha lagu aasay, wuuna ka dardaarmay qariya buu yidhi, markaan dhinto meesha aada igu aasaysaan qariya buu yidhi. oo jaamac raggii aasay nin ka mid ah buu waraystay, wuxuu yidhi waanu duugnay goor maalina iyadoo loo wada jeedo. markuu gabalka dhacay baanu qabrigii soo fagnay, oo si gaar ah annagoo dhowr nina meel meeshii ka fog baanu ku aasnay. meeshii lagu aasayna caradii sideedii baanu u tuuray, sababtoo ah in lasoo dabagelayo buu ogaa. ilaa hadda waa la raadiyaa, meeshii lagu aasay waa leeyahay. gabaygiisii dardaaran ee quruxda badnaa buu ka tegay, gabayga sidiisaba sugaanta soomaalida. qofku markuu dacdacsanayo ama faanayo ama dheregsan yahay, iyo markuu ciilka qabo, gabayga ciilka ka keena waa kala nooc wey. gabayga qofka ciilka isagoo caraysan uu tiriyo, oo weliba qadiyad saxa markuu ku taagan yahay, si gaaray u dhadhamaysa. gabaygiisii dardaaran uu soomaalo dhan kula hadlayay, dadow maqal dabuubtanku iri, ama dan haw yeelan, ama dhaha daroryiba jiryaya duxurka yeelkiise, nin ragay dardaaran u tahay doqon ha moogaado, doqon la hadli maa yiri. marka hore dow idin malaha gaaladaad, gaal haddaad daawo dhigataane waa idin dagaayaa, kufrigaad u dabcinaysaane, dirhanku idin qubahayana dib uma goysaan. wax yaroo laydin siinayo waxaad sii wadan doontaan maaha. marka hore dekaduhu ku iman daawashiya beene dalxiis inuu yahay idinla tahay waa idin dagayaaye, marka xiga dabaaqad ayuu idin dareensiin oo cashuur. marka xiga dabku idinka dhige dumar sidiisiiye, marka xiga dalku idinku oran duuyo dhaafsada, ee marka xiga dushu idinka raran sida dameertii iyo kol, haddaan dushii adari iyo iimay dacal joogo, maxaad igaga digan beruusiin la soo degiy. wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya soomaalida, doqonnimo darteed waa waxay iigu diirsanaya, waa waxay dabaaldegi, anoo gaal isoo dilaya waa waxay durbaansanahayaan, ii dirna xihayna. wuxuu leeyahay kol haddaan nin laga daynahayn mowdka dakharkiisa, waxaad iga dambaysaanba waa deyrta maanta ahe, ninkii dunida loo daynhayaa ha igu dirsado. kol haddaan dushii adari iyo iimay dacal joogo, maxaad igaga digan beruusiin la soo dega. digashada iyadaa waxaan malayn jiray ninka ku digta cala dhuux keliya inuu ahaa, laakiin rag badan oo waxaa jiray gabayo tiriyey oo sayidkii markuu jabay ku diganayay. hal gabay baan wax yar ka soo qaadayaa, ninuu leeyahay kabiskoonay beladii talaax iyo basaaskii, iyo kabiskoonay baahala dilkiis ay bastis tahay, iyo kabiskoonay buunkii xariir beredhurwaagii, iyo kabiskoonay beel wada degtoon kala badbaadayna, kabiskoonay baalxaaf afliyo boqon la naafeeyo, kabiskoonay duulaan bixiyo dhiig bishaara ahe, kabiskoon waa gabay dheer. macnaha suugaan ahaanna waa fiican tahay oo waa dhaxal soomaaliye leedahay. taariikhdana walaalayaal waxaa loo bartaa taariikhdu hub maanta aada qaadanaysid oo aada ku diriri kadhid maaha sideedaba, laakiin waa tijaabo nololeed oo dadkii kaa horreeyey ay kaaga tageen. tijaabadaas khaladna waa ka buuxaa, saxna waa ka buuxaa. aday marka ku jidhaa intii khalad ahna inaad meel dhigtid, intii sax ana inay kuu noqoto aqoon iyo macrifo aada noloshaada ku saxatid. laakiin waxaa nasiib darro ah maanta inaanu qaadanno, inaanu sheekadii daraawiishta darteed aan laba saf kala noqonno. yacni waa dhibaatooyinka wacyi xumida keenaya iyo aqoon darrida ee Soomaali haysata. digashooyinkaas faraha badan buu gabaygiisa ku yiri, maxaad igaga digan beruusiin la soo degiya, waxaad iga dambaysaanba waa deyrta ma kolla, haddaan nin laga daynahayn mowdka dakharkiisa, maxaad igaga ninka haatan soo diganayow.
دانيا حيشة حاد عايشة في فنتان خجر مركي دراويشتو ماشا كبح دي كدب واختيقا محاي نوهري اوكي وبرنامج كوا يجرى دراويشتا مركي ماشا كبح دي كون يوسغال بغليو كوي لاتنكي شيكا دي دراويشتو واسوق قبق قبوغي تلياني كونفور وحور تاقنا مجرين قدوه صوغري بنادر واكسو سيكادي لغلغاغي اوغوه الرئيو ديدي وحو اها الشيخ حسن برساني الهي اون نحرستو نين حرا وجوهر ديگان حركو هستوها مردعي كردوبو يري شريعة عن شريعة دا اسلام كايهين ان ديگان كان لغو مامولو قدود بو موجيي لكن ما هنق قادين خصب ماها انو قفكو لغلغاغ هنق قادة او سمييو قولشو خصب ما سوالي دا ربكا هستاهاد دا وحيتاي war inaynu guushi aragno muhiimma ee waxa muhiimma inaynu u kacno dalkeena iyo dadkeena inaan hagaagsano taasa muhiimma ilaahow ilmaha naga dambeeyo guusha miraheeda helaan kuwa ka siixiga ilaahow ay helaan sababtoo ah hadaynaan kicin oo aynaan danteenni u midoobin oo aynaan caalamka u muujin dalkan inuu dalka yagiya deegaankan annaga iska leh hadaynaan dhihin waxa weeye ilmaha aan dhalayna waxay arkayaan aabbahood oo iska fadhiya gurigii staylkii nolosha taasay u qaadanaya taasay u qaadanaya markay saa u qaataan haddii jiilka saddexaad waa lagala wareegayaa dalkii ma isku diidana laakiin adoo firigfirgile hadduu cunugaagii ku arko cunugii fariisan maayo lagaa adkaado tabartu ha yaraato dhib ma leh cunugii wuxuu arkayaa aabbihiisoo firigle manhaj nololeed taasuu ka dhiganaya dalkan anaale buu leeyahy sheekh xasan barsane marka ma uusan hana qaadin dhaqdhaqaaqiisii waa la xiray xabsi buuna ku dhintay waa soo sikadeen ilaa waxay soo gaareen beledweyne daraawiishtii markii khaliif sheekh xasan markuu ka baxayay beledweyne wuxuu la xiriiray nin xirsi guushaa la dhaho oo warde ceelbuur u fadhiyay kennedy buugga taariikhda daraawishta waa ku taallaa buula berdi talyaanaa soo fariistanay intuu beledweyne talyaani qaadan lahaa xirsi guushaa imow adigu yiri waana uga baxay sidii buu ku yimid okay talyaani ilaa buula berduu yimid sanad laba saddex buu joogay shan iyo labaatankii 1925 saldanadii hobyo buu dhambaal u diray wuxuu yidhi hubka dhiga hubka dhiga markii la yidhi kennedy baa joogay suldaankii wuxuu shiriyay xaashidiisii wuxuu yidhi dhambaalkaasaa noo yimid ma diriri karaa mase hubkaan dhignaa xaashidiisii waxay dhaheen ma diriri karo sababtoo ah wax noo diriraba ma hayno waana run wax u dirira ma hayn khaladaad badanoo dhacay darteed baa waxaa dhacday xataa raggii ka agdhowaa baa la culloobay sugaan fara badan oo arrimahaas markhaati waa baa jira nin la dhaho axmed busura ilmo adeer ahaayeen gabay buu ku tegay uu leeyahay kismaayo iyo luuq waxay jiraan laba kabaal qaada keliya niman lahayn baanu kicin keligii meel dheere allahayow kacaamayo lugahayga kala reebin waa uu ka tegay nin la dhaho yaasiin sharmaarke sidoo kale isaguna gabay buu ku tegay cadan buu ka aaday ilmo adeer ahaaye nin baa wuxuu yidhi suldaanow belaayaa fadhida haradii beyreeda suldaanow hashii baal ahayd waa la buubsaday suldaanow haddaan kula bahahay maanta ay bixin halkaas waxaad ka garanaysaa bulshadii u talinayay kalsooni waa yaraatay maadaama ayaan awood jirin totali cali yuusuf waa u isdhiibay waa uu saxiixay inuu hubkii bixiyo talyaanina uu si toosa dulmaamul kula wareego waa la qaaday xamar baa la geeyay okay wuxuu damcay inuu kusoo sikado deegaankii ceelbuur buu saldhig xoog leh ka dhistay niman saraakiishiisi ka mid ahaa oo gadooday baa jiray nimanka iyaga cumar samatar baa ka mid ahaa waa maqasheen baan umalayn waxaa ka mid ahaa xirsi guushaagii hadda beledweyne soo degayay adi rag xayna waa tashadeen raggaas ceelbuur xero weyn buu talyaaniga ka dhistay talyaanigu taariikhdan hadda aan ka sheekaynaayo bitafsiil buu uga waramay waa la helayaa buugaagti ka sheekaynay
waxay yeeleen nimankaasi waxay ku tashadeen xeradaana inay dhacaan hubka, hub fara badan buu soo dhigay meeshii, hubkaasna inay dhacaan talyaanina la dirdo. Ficlan waana ay sameeyeen. Oday taariikhdaas si fiican u hayo iga waramayay, nin buu ii magacaabay Cumar Samatar, nin buu wuxuu yidhi, ninyahow xerada berri midi la soo gal, markaad la soo gashid waan ku dharbaaxayaa, waxaad nin daacadaan iska dhigaya, waa lagu xirayaa, operationkii markaasaanu qaadayna. Gudaha rag buu waxaa lasoo ururin jiray haragga, ilaa isticmaarka meel kasta wixii ay hodan ku tahay buu urursan jiray. Xerada waxaa lagu soo ururin jiray haragga, soomaalidana haraggay soo qaadi jireen, rag xayna baa waxay ku soo heshiiyeen nin walba haraggiisii inuu qorigiisii kusoo duuduubo haragga, oo waqti fulaan iyagoo hargihii wada qoryihiina qarsanay ay xerada la soo galaan. Waa maray muddo shaqaynayeen oo kalsooniya timid. Adigu sheekada waxay ku dambaysay Cumar Samatar nin la yidhaahdo Xaaji Yuusuf iyo nin isagana la yidhaahdo Cabdulle Ciraabe. Saddexdoodaas ayaa waxay fursad u heleen inay soo galaan ninkii xerada xukumay gurigiisa. Bahalka bir yaroo lagu xoolaha dabka inta la geliyo lagu calaamadeeyo, magaceed madane, saddex madane bay wateen, nin walba mid buu watay, nin walbana madanaha farjigiisii buu xarig kula soo xiray, meel kaleoo lagu qariyo male. Gubernarkii markay usoo galeen, ninkii u horreeyey oo ku muday madanaha wuxuu ahaa Cumar Samatar. Odayaashii sheekadaas looga sheekeeyey nin 78 sano jira aan la kulmay baa sheekada bitafsiil iga sheekeeyey. Nin xoog leh buu ahaa Cumar Samatar, feer buu ku kala tuuray isagoo laba jeer lagu muday bahalkii. Xaaji Yuusuf baa ku xigay oo isagana ka daba yimid oo ku muday. Waa bahal yaroo dee qof ma dili karno, laakiin jaanis baa wala gudihii bay ku jiraan. Adiga ninkii u dambeeyo dilay wuxuu ahaa Ciraabe. Meydkii bay soo tuureen, markuu meydkii soo dhacay ishaaray ahayd, qoryahoodii bay la soo baxeen, xeradii saasay kula wareegeen. Masaakir baa ka dhacay sida talyaaniga uu sheego bugaagtiisa, hubkii oo dhan gacantu u galay. Marka laba nin oo Liibiyaan u dhashay baa jiray oo ka haray ciidankaas, qoryahan darandooriga u dhaca soomaalida kuma ayan dirili oqoon waagaa ka hor, waayo gacantooda ma soo gelin. Labadaa nin oo Liibiyaanka ah baa baray qoryaha darandooriga, labadii nin waa dhintay, ninna gabar Soomaaliya la siiyey, firkiisii hadda waa joogaa. Ninkaa labaad meesha la yidhaahdo Budbud oo u dhexeysa Ceelbuur iyo Buule Berdi yay muddo laba sana ah talyaani hortaagnaayeen nimankaas, muddo laba sana ah. Taariikhdaas waad helaysaan iyadoo qoran. Aakhirkii ciidamo laga keenay Eritrea baa jebiyey ciidankaas, dabadeedna Itoobiya galeen, gudahaasay maaragtay qaarkood waa soo laabteen, qaarkoodna gudaha Cumar Samatar baa ka mid ah ninka gudahaasii galay. Sheekooyin waxaa jira qabaailkii deegaankaas inay islaayeen, intay is afgaran waaye. Taasi waa dhacday 1962-kii, markii talyaanigu intaan ku guulaystay Boorasmaan buu u tegey hubka dhig baa la yidhi. Boqor Cismaanna mayd waa taariikh qoran, waxa kan maaha wax taariikhda lagama been sheegi karo. Boqor Cismaanna hubka dhig baa la yidhi, raggiisii buu u yeeray, wuxuu yidhi ma dagaalannaa mase waanu isdhiibnaa. Noobir meesha la dhahaa muddo laba bilo la fadhiyey oo u dhexeysa isku shuban iyo Xaafuun, qabaailkii majarteen oo dhan buu u yeeray, halkaasaa lagu shiray. Gunaanadkii waxay kusoo gabagabowday aan dagaalanno. Nin la yidhaahdo Faratol Yuusuf Sharmaarke
baa fadhigii markii lagu kala kacayay faras uu leeyahay oo xubbi la yidhaahdo yuu hoggaankiisii qabsaday, gabay qurux badan buu tiri oo faraskiisii ku halqabsanayo, wuxuu yidhi tan iyo ximirkii dayreed waxaan xagada kuu daajay, haanhaantintii waxaan fardaha kaaga xero dhaafshay, waxaan qoofalka kuugu xiray xarabad weeyaane. Xubbiyaay rag laysugu xutumi, laba xiniiyooda nin xishoonaya waa kanoo xiray bilaawahaa, ninkaan xuuralcayn doonahayn hawda haw boqo. Xaarxaaro cali bay dagaal kaga xumeeyeen, isagaa intuusan xarbiyin xoray salabkiiya, annagu xaadiriin baynu nahay xumiya khayraade, inaynaan xamaaliin gelayn gaala hays xuliso. Gabaygaasuu ninkaasi halkaa ka tiriyey. Dagaalkii halkaa ka dhacay wuxuu socday sanad iyo lix bilood. Ninka hogaaminayay xirsi boqor buu ahaa, cadde muuse puntland odaga u noqday awowihiis. Aakhirkii talyaanigii wuxuu yeelay, wuxuu keenay maraakiib madaafiic waaweyn sida magaalooyinkii bari iyo doonyaho xeebaha u yiil oo dhan buu dhulka dhigay, min Beyla, Xaafuun, Gardafuy, Beergaal, Qandala, Boosaaso, magaalooyinka mid walba iyadoo gubanaysa sawiradeedii arkiibiyooyinka waad ka helaysaa. Intaa waxaa uu heliyey ciidan xoog badan oo dhulka ah buu ku soo daayay. Sheeko qurux badan aan buu ka akhriyey baa jidha. Sheekadaasi waxay leedahay wiil dhalinyar oo lasoo qabtay baa waxaa la hor keenay sarkaal talyaaniya. Sarkaalkii baa wuxuu yidhi, nin yahow, sababta aad u diideen inaan idin maamulo maxay tahay buu yidhi. Maanta magaalooyinkiinnii oo dhan waa baaba, doonyihiinni mid kama noola, xaasaskiinni iyo caruurtiinni wixii haray gaajay u liitaan, maxay tahay soo idinma fiicnaan lahayn, adigii waa kan rafaad iyo basaas baa kaa muuqda, waad xirxiran tahay, soo idinma wanaagsanaan lahaydeen inaad isdhiibtaan oo tartiib guryihiinni ku jidhaan, anna aan dusha idinka maamulo. Wuxuu yidhi, dhegayso, ayeeyaday baan waxaan ka maqlay buu yidhi sheeka ah. Sagaaro iyo wan baa sheekaystay. Soomaalidu waxay yaab ku leeyihiin, xooluhu ma hadlaan, sheekada iyagaa samaynaya. Laakiin xikmad bay ku dhisantahay. Nin baa buu ka qoray caddaan ah sheekooyinkaas oo soomaalidu sameeya. Wuxuu yidhi, xayawaanku ma hal, quraanya waxay tiri baad maqlaysaa. Qur-aanyada warkeeda mayan maqal buu yidhi, laakiin waxaad fahmaysaa dadka iyagaa xikmadda Ilaahay ku abuuray. Maalin uu hadlayo wuxuu yidhi, maroodi baa waxaa la yidhi, maroodiyow, waadiga intaas cararayo duurka ku orday markaa qof aragtide, maad wixii kula hadlaba haraati ku dhufato, adduunka wax kaa xog weyn ma jire. Markaasuu wuxuu yidhi, haddeema maroodo hadlay, wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa intaad dhaqan tahay yaa la dhowrsada, intaad laqan tahay xooggan weyn haddaan nin walba isku taago soo baabi'i maayo. Ahay, saasay uga jeeda. Hadda wiilkan sheekada ayeeyo uga sheekaysa waa saasoo kale. Sagaaro iyo wan baa wada hadlay. Wankiibaa wuxuu yidhi, sagaaroy, waa adiga weyda iyo caatada iyo dhibaatada ku sugane rafaadka kaa muuqda basaaska. Anigu wuxuu yidhi, adigu qof markaa aragtidba waa caradha, aniga meeshii biyale waa lay sahmiyaa, meeshii baadle waa lay sahmiyaa, dhurwaayada waa layga ceyriyaa, barwaaqadaas iga muuqata iyo quruxda caddaanta baridaas aan leeyahay maad timaadidoo ila noolaatid, ha lagu sahmiya meel kasta. Markaase waxay tiri, intii biyaha iyo baadka lay sahmin lahaa, dhurwaayadana layga celin lahaa, maalintii la ii baahdo se midi lay saari lahaa, duurkaasaa lay qaatay. Ninkii sarkaalkii talyaaniga ahaa wiilkaa yarka xigmaddiisii buu la yaabay. Wallaahi buug buu ku qoray sheekadii, buug baan ka akhriyay. Dhacdooyinkaas baa ka dambeeyey gadoodka ah bishii December 7-keedii 1927-dii baa calankii talyaaniga magaalada isku shuban la suray. Maalintaa iyadaa waxay ahayd dhul Soomaaliye leedahay meeshii u dambeysay oo calan la suro halkaasi ahayd. Taa macnaheeda waxa weeye intii kaloo dhan waa la wada qabsaday.
taariikhdeenni intaa kuma harin iyo gadoodkii soomaalida ay diidanaayeen in la gumaysto. Inkastoo la galay xilli madow, waayo markaad dagaal culus dadkaa xoogweyn aada la dirdho oo lagu burburiyo saad u soo kabataa aada bay u adag tahay. Dhaqdhaqdhaaqyo teelteela oo afkaar kala duwan duulaanku yahay baa jiray. Masalan waxaa ka mid ah Sheikh Bashiir, allahu naxariiste, Sheikh Bashiir waxaa abti u ahaa Sayid Maxamed Cabdalla Xasan, inaadeertiis baa dhashay, wuxuuna ku dhashay xaruntii daraawiishta. Nin wadaada buu ahaa, burco ayuu dhaqdhaqaaq ka bilaabay. Maalintaa uu duurka galayo oo dhaqdhaqaaqa bilaabayo, culummadii deegaanku isugu yeeray, wuxuu yidhi 10 koob oo uu biyo ku shubay, shaah ku shubay, wuu yidhi waxaan rabnaa koobkan inaan jebinne, nin waliba 100 faatixa iyo 100 qulwalle iyo macawadaad aynu akhrinno. Waa la akhriyey, ma way ku jabayaan koobabkii? May. Haddaba anaa akhrina, yidhi i dhegaysta, anaa jebinaya. 100 faatixu akhriyey, ulna waa u qaatay koobabkii, ul buu ku wada dhuftay. Wuxuu yidhi haddaba waxaad ogaataan faatixa keliya inayan wax jebine, haddaan gobonimo rabno nimankan aynu iska celinno. Sidaasuu ku gadooday dhaqdhaqaaqiisii, isaguna mahana qaadin. Sheikh Bashiir allahu naxariiste waa la dilay, meydkiisiina weliba Ingiriiska suxun buu yeelo mudduu wuxuu yiilay bannaanka. Waxaa jiray isaguna Omar, isaguna wuxuu waday dhaqdhaqaaq peacefula, macnaha halganku midna waa qori iyo xabad iyo dagaal iyo isku soo bood. Annagay nidhi 40 dagaal baa jira aan isku soo boodnaa u liidata. Omar isagoo wiil dhalinyaraba wuxuu helay taarkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda mustacmaraadka ee Ingiriiska. Labada taar buu dhambaal u diray, wuxuu ku qoray hayaay hayaay hayaay. Taarkii markuu xagga tegey waa la qaaday waraaqdii, waa la fahmi waayey maxay tahay hayaay hayaay, ma naqaan. Xaggee buu taarka ka yimid? Hargeysa. Okay, Soomaaliya wey, yaa af Soomaali turjumi karo meelahan jooga? London markaa waxaa ku noolaa Caabi Faarax oo dhalay Cabdiraxiin Caabi Faarax iyo Cabdiracan Caabi Faarax, niman waagaan yaraa caana bay ahaayeen siyaasadda ku jiray, ninna United Nationsku Soomaaliya u fadhiya in badan, ninna BBC-da raggii ugu horreeyo ka hadli jiray buu ah. Caabi Faarax oo naag cadaana qabay baa wuxuu ku noolaa markaa London. Haloo yaraa la yidhi Caabi Faarax turjun baa la yidhi, hayaay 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 noo turjun. Wuxuu yidhi meel keyna goore habeen tahay, habeenkuna mugdi yahay, daruuro badan jiraan oo roob da-ayo, roobkii waa mugdi, keyntii waa mugdi, habeenkii waa mugdi, adoo hurda buu yidhi. Libaax intuu halkaas bowdada kugu dhigay kula booday oo aada ka gaari weyday, raggii kula horday inaad tiraahdeed wariga dhigaay waad ka gaari weyday. Ninkaasa wuxuu dhahaa hayaay hayaay hayaay. Waxay arkeen waraaqda serious inay tahay. Waraaqdii yadaheed waxay keentay in delegation lasoo diro, Hargeysa loo soo diro oo governorkii lagu bedelo. Omar dhaqdhaqaaqiisii ma joojin, wuxuu advocacy u noqday xataa soomaalidii koonfur deganay. Qofkii koonfurtaas joogi jiray, gaar ahaan dhulkan webiga Shabeelle koonfurtiisa maro, Kelly Asay, ma maqashay adeer Kelly Asay? Yaa maqlay Kelly Asay? Asayle, Kelly Asayle, khayr Allah ku siiyo. Kelly Asayle tirada ugu yar, bugaagtu tirooyin kala duwan bay qorayaan, tirada ugu yar ee ku dhimatay halkaas ee Soomaaliya 26,000 oo qof wey, 26,000 oo qof. Bugaagta ku taal maaha waxaan iska alifay, waa taariikhdeenni wey. Dadkan cawaantee maanta islaynaya iscunaya, haday intaa ogaan lahaayeen walayan qori xabad isku rida. Omar arrimahaasuu ka hadli jiray xataa soomaalidii koonfureed
baarlamaanka ingiriiska wuxuu ka fariistay buugga The Somali Nationalism, baad ka helaysaan sheekadan, wuxuu ka fariistay in Omar loo ictiraafo lawyer Soomaalida oo dhan u hadlo. ninkaasina dhaqdhaqaaqaas xorta ee nabadda abuwaday oo doonayay inuu dadkiisa ku xoreeyo, nasiib darro waa laga musaafuriyey, isagana waddankii cadan buu ku noolaa. waxaa jiray isagana, haddee mathaal unbaan soo qaadanaynaa, ma ogtahay, maaha ina la yidhaahdo ana adeerkay ama awoohay maxaa loo soo qaadi waayay. dhibka aan la kulmay ka mid tahay taariikhda intaa lu ka shekee, waxa kan waa taariikh aan leenahay. Omar annagoo dhan buu awoowe noo yahay, masuwaa beentay wuxuu u hadlayo waa annagoo dhan qadiyadeenne. cimri buu lahaa, cimrigiisii buu ku dhimanayay, laakiin wuxuu u hadlayay the coming generation waa annaga wey. markay nafta ka dhacaysay wuxuu yidhi hadal cajiib leh, dalka yagana wax shan loo qaybiyaa ka yar, dadka yagana wax garbaha laga rartaa ka tabar yar. kelimadaasi nafta kaga dhacday Omar, ilaahay uu naxariisto. waxaa jiray isagana nin dhanka suugaanta ka halgami jiray, afka furtay, ilaahay aftaan ka dhigay, xigmad siiyey, soomaalida aad ula hadlay. ninkaasina af qarshi ahaa, wuxuu ahaa ow aadan af qarshi raxmatullaahi calayh. dunji aadan wixii uu dhalaad ugu dambaysaan, wixii aad ku dacafteen qalbiga soo iskama daayo, dib maxaa idiin dhigahayo horay idiin diiday. maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya, maruun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya. in badan baan ilaahow lahaa noo iftiimi nuure, in badan baan alleylkoo damyire aad u daakiraya. salaatuleyl buu ka hadlaya. in badan baan alleylkoo damyire aad u daakiraya, in badan baan albaabada tumo soo ordaayiraya, in badan baan sidii igarka geel ololay xeeshay, arnab baan libaax moodaya aar habeen gudaya. soomaalidu ka wada arnab waa bakayle, yaan libaax moodaya aar habeen gudaya, ulo iyo qodxaan moodaya awlax iyo seefe, indha ururay baan doonayaa inay aslaaxaane, dhega awdmay yaan maqal rabaa inay ajiibaane. aanada ninkaa idinka waday eeba kaga goosta, ardaal baa gacmaha soo warfee anafa weyn yeesha, ha is oranin aarmiga ka baqa aaladiyo xoogga, iimaan haddaad leedahood aad u dirirayso, ushaad haysataa iyo madfacu waa isku itaa. axadkii waliba waa naf qura wuxuu ilaashaa, aarkuba kaneeca cunto ay la jibsaday, libaaxaad aragteen kaneeca hoo imaanaysa, qaf malaariyo u dhimanay. aarkuba kaneeca cunta oo ay la jibsaday, ishaarada cad baa lagu helaa aayad kaa maqane, ololaha hadaynina xornimo aamus lagu waayo. ninkaasna dhankaas suugaanta yuu ka soo galay inuu ummadda baraarujiyo oo uu noqdo calan, ramsi u noqdo gobonimo doonka Soomaali oo dhan. marka dhaqdhaqaaqyadaas baa socday oo ku tilmaamaya ummaddan inayan marna seexan. mar walba waxaa u jiray wax un meel bay ka butaacaysaa, wax un meel ka butaaca. waxaa butaacaya waa hanti aan wada leenahay, laakiin haddaan jajabsano oo anna af qarshe uu noqdo awoowahay, adna Omar awoowahaan noqdo, oo aad adna qaadato anna kayga qaato, dee taariikh noqon mayso. wixii waxay noqonaysaa wax sheekooyinka yoobsan iyo celgaab aanu ku haynay soo dhaafi mayso. adiga howlahaas waxay socdeen ilaa dagaalkii labaad ee adduunka uu bilowdo. dagaalkii labaad ee adduunkana meeshuu ka bilowday haddaan idin dhaho waa Soomaaliya, waad yaabaysaan. waxaa sideebuu uga bilowday waan idin sheegaya. dagaalkii labaad ee adduunka, haddii aad google intaa garaacdaan caawa guriga markaad tagtaan google garayso World War II ama Second World War, definitionka la siinayo waxaa weeye dagaallo waaweyn oo adduunyada meelo kala duwan ka dhacay. dagaalladaas waxaa ka mid a bay ku leeyihiin dagaalkii labaad ee Shiinaha iyo Jabaanka, macnaha dagaal horaa jiray, dagaalkii labaad ee Talyaaniga iyo Ethiopia, Second Ethiopia Italian War, Second Sino Japanese War, waxaa ka mid ah Normandiya, 500,000 oo nin oo xeebaha Normandiya lagu soo dejiyey, waxaa ka mid ah Pearl Harbor Jabaanku markuu weeraray, waxaa ka mid ah markii Jarmalku uu Faransa qabsaday, waxaa ka mid ah Russian Invasion markuu Ruushka ku duulay,
waxaa ka mid a dagaalkii Volgograd oo 2 million oo qof ay ku dhinteen, 2 million oo qof yaa magaalada ku gaay. Okay, dagaaladaasoo laysku daray baa dagaalkii labaada bay ku leeyihiin, waana run ya. Markaanu dagaaladaas soo ururinno, dagaalkii u horreeyey inuu noqonayo dagaalkii bilaabay ma isku diidanna? Dagaaladaas kii u horreeyey, koodii u horreeyey, soomaaha dagaalka bilaabay. Okay, shiinuhu waxay dhahaan dagaalkii labaad wuxuu bilaabmay 1935 bishii Abril, markaasoo ah markii Jabaan ay weerartay China. Ruushka arday baan kaa waxbaan ka baran jiray dagaalkii labaad taariikhdiisii casharaanu ku qaadanay. Waxay dhahaan dagaalkii labaad wuxuu bilowday 1939, waa goorma? Goortii iyaga la weeraray. Qolo walba goortii la weeraray hoos ahaan ka dhiganaysa mawjada. Okay, markaanu usoo noqono dagaaladaasoo dhan oo dagaalkii labaada, dagaalkii ugu horreeyey oo dhaca wuxuu ahaa dagaalkii Talyaaniga iyo Ethoobiya ee labaad. Dagaal horaa jiray 1896-1900 dagaalka Cadawa ladhaho, Cadawa. Dagaalka Talyaaniga waa lagu jabiyey, 5,000 oo nin baa lagaga dilay iyo saraakiil. Ciiluu u qabay inuu arsado darteed buu dagaalkii labaad wuxuu u diyaariyey dhanka Eritreana ciidan, dhanka Soomaaliyana ciidan, ilaa isagaa haystay labadiiba. Dhankan Soomaaliya ciidanka laga diyaariyey, dagaalada laga sheekeeyo waxaa ka mid a walwaal incident. Haddaad google garaysaan walwaal incident waad helaysaan, waa xabadii u horreysay dagaalkaas ridda. Waxa weeye 2 nin oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah, ninna Aadanlow baa ladhahaa, waardiyuu lahaa, ninna Salaad Xasan, waa Cabdiqaasin aabihiis. Geedkan uu Salaad uu joogo magiciisii Aadanlow uu hoos taagan yahay buu dusheeda fuulay. Waxaa dusha fuula Cabdiqaasin aabihiis Salaad Xasan. Nina maxaaro ay isku muuqdaan baa hilib waxbay cunayeen, mid baa intuu istaagay laftii wuxuu ku soo tuuray ninkii Soomaaliga. Xasan Salaad baa arkay, war ninka laf buu kugu soo tuuray buu yidhi. Kan kor jooga qori ma haysan, marka kan hoos joogaa qori haysta, war maanuu laf igu soo tuuray. Xabad buu ku sii daay. Xabadda iyada waxay tahay xabadii u horreysay ee dagaaladii dagaalka labaad, dagaaladii dagaalada laga sheekeeyo ee dagaalka labaad, dagaalkiisii u horreeyey baa xabadii u horreysay. Yemantii koonfur ku dhaqnayd ee hantida ku haysatay waa naga ilbaxsanaa in dagaalada adduunkay la socda. Laakiin nin Soomaaliya oo geeleeya oo wax adduun uu la socdaa waxa weeye cirkana intaa u muuqato arkaa, dhulkana intaa u muuqata, dagaal labaad waxba waruma hayo. Laakiin Yemantu adduunkay la socda, maahmaaha bay bixiyeen xabatu walwaal sharu kula shay buu yidhi. Yemantii xamar deganeed iyo marka iyo koonfur baa tiri xabatu walwaal sharu kula shay. Xabaddaas weeye xabaddii dagaalkii labaad furfurtay. Laakiin dee taariikhda qiimiga leh qof kuu ictiraafaya iyo qof kuu ogolaanaya ma jidho haddaadan adiga la soo bixin oo aadan jaamacadaha PhD-da lagu xirayo aadan kaga sheekayn oo aadan dhallinyaradiina yaryar ya ku qaadan diraasaad, aadan professoradiina kala doodin ya. Dagaalkii labaad you guys halkaanay ka bilaabatay, dhulka iyagay ka bilaabatay, dagaal wax lagu faana maaha. Laakiin dee waa taariikh dhacday, taariikh dhacday oo adduunkao dhan uu ka sheekeeyo. Markaad leedahay wax qurux badan wey. Dagaalkii labaad adduunkao dhan baa marka ruxmay, hub aanan laysu adeegsan jirin taariikhda laysu adeegsaday. 70 million oo askari baa ka qayb galay, 70 million. Waxaa ku dhintay 100 million qof, wax ka badan. Waxaa lagu diriray 3 badweyn, 2 ka mid a bad iyo cir iyo dhul baa lagu diriray dagaalkaas isaga ah. Markuu kacay gudihiisii yaa Soomaalidii dhallinyaradeeda ay ku baraarugtay, ilaa adduunkii oo dhan baa ruxmanaya. Dagaalkaasi gudihiisii baa waxaa soo baxay dowlado dhahaya, shiddadaba waxaa keenay dadka isgumaysanaye waa in bani aadamka la xoreeya.
waxa kaloo bilowday umadihii waaweynaa iyo cuslaa mugga weynaa sida hindiya iyo indonesia iyo waxaa ka bilowday gobolnimo doon. Soomaalida dhalinyaradeeda qaar baa marka luqadaha yiqiinay idaacadaha dhegaysan jiray. Intii idaacadaha dhegaysan jiray qaar ka mid a baa markaas hal abuuray dhaqdhaqaaqii isbahaysigii dhalinyarada Soomaaliyeed ee Lego SYL la dhihi jiray. Bilowgii SYC buu ahaa, Somali Youth Club, naadi inay samaystaan, naadi shaaha lagu cabo, ay isugu yimaadaan, ku sheekaystaan. Markii u horreysay waraaqda ay geeyeen generaalka Ingiriiska ahaa, Ingiriis baa markaa xamar ka talinayay, talyaanigii laga adkaa, waraaqda markay geeyeen wuxuu yidhi iga ballanqaada inaydnaadan siyaasad ka dhigin naadiga, ballan weeye dhaha, waayo xamar makhaayad keliya kuma oolin oo qof Soomaaliya leeyahay, dukaan keliya kuma oolin oo qof Soomaaliya leeyahay, makhaayadihii Carab, Hindi, Pakistan, Talyaani baa leh, intabana qofkii Soomaaliga welcome kuma ah. Waxay dhaheen meel marka aan shaaha ku cabno, ku sheekaysano, ku kulanno Soomaalideenna baanu u baahanna, waa loo ogolaaday, laakiin ujeedadoodu waa ka fogeyd inta iyada. Taariikhdaasina taariikh xiran weeye oo iswadata SYL 43 ilaa 96. SYL marna urur halgamayuu ahaa, marna dowladdii Soomaaliyeed bay gacanta ku dhigeen maamulkeedii, oo siyaasiyiin baarlamaan fadhiya ahaayeen. Taariikh isku xiran weeye. Dee hadda haddaan galo waqti nagu simayo maxaan